wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu ansixinayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalad. Warbixintan waa ay soo diyaarisay waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa lagu gol leeyahay in qiimeyn qoto dheer lagu sameeyo waxa ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin qorshaha horumarinta qaranka sagaalad. Wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo si rasmi ah u soo xiray shirka ayaa ku amaanay waaxda kormeerka iyo qiimeynta dhameystirka warbixinta, isagoo dhanka kale uga mahadceliyay wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada sida hagar la'aanta ahayd ee uga qayb qaateen qaybta kaga ah danayd warbixintan. In aan dhameystirno qorshaha horumarka qaranka waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najiheynayo waay. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19. Iyo dee annaga waxaa si goonin oo sii ahaa duruufo kaleento oo climate-ka iyo ay sababeen oo aa ogeydeenoo daadadkii iyo abaartii iyo wax badan baa saameyn xoog si gooni ah noo sii saameeyey. Waxaasoo dhan si aanan fiicnayn bay saameyn waxay ugu leeyihiin qorshihii iyo socodkii shaqada. Sidoo kaleento dalkeenna doorasho yaro jiitantay oo waqtigii loogu talagala dhaaftay oo isjiidjiid oo badan baa time ahaana galay. Intii ka shaqeysay tiimkaas expertska ayagana si gooniyan ugu bogaadinayaa waxay garab iyo maxaan ku dhahaa khibradba ay la garab istaagsanaayeen wasaaradda, khaasatan waaxdii arrintan hogaaminaysay, wada shaqayntii dhexmartay iyo maxaan ku dhahaa iyo dardargelintii shaqada intaba. Insha allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo caawa wax alla wixii xitaa hadda markaad inta ka tagtaan idinku soo dhaco talo ah waxaad la soo sheergareynaysaan agaasime zahre iyo tiimka waaxda MNE-ga iyo arrintan dadka tiimka expertska ahba waa documentigan documenti adinkii annaga aan leenahay ma aha, waa documenti xukuumadda oo dhan ay leedahay, waa qorshaha dowladda oo dhan ay leedahay oo ah qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaali ah noloshiisa saameynayo. Warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalada ayaa lagu wadaa in baris rasmi ah looga daafuro magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV Gashabelle. Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-4 gees.